kulanti wacan daawadayaal nagu soo biir anagoo Ibraahim Cumar Xasan kala sheekaysan doona dhaqashada shinnida. Wuxuu ka mid yahay Ibraahim dhalinyarada ku nool magaalada Gaarisa ee ku biiray fikradda dhaqashada iyo xanaaneynta shinnida si uu faa'iido uga helo, maadaama gobolada oomanaha ah aysan dadweynaha kaliya ku noolaan karin nacfiga laga helo xoolaha. Waa in la keeno ra'yi bedelaya nolosha bulshada xoolo dhaqatada ah, laga soo bilaabo wax soo saarka malabka ilaa iyo ilaalinta deegaanka. Waxaan sahmin doonaa faa'iidooyinka badan ee dhaqashada shinnida iyo sida ay uga qayb qaadanayso mustaqbalka waara ee dadweynaha Gaarisa. magacayga waa Ibraahim Cumar Xasan. qorshahan in shinnida iyo waxan malab laga dhaliyo waxay ugu dhashay maxay ahayd waxa jiraan hadda dhulkan aan deganahay sideedaba xoolo dhaqata iyo wax baan ahayn xoolo iyo wixii hadda ma jiraan, marka waxaan arkay in naftigeed in xoolo laga dhaliyo, marka guriyaal fara badan baan hadda meeshan dhigay. macnaha waxaan u arkay in qayb dhaqaale laga sameyn karo ay tahay. macnaha waxa ra'yiga hadda kala badi ugu dhaliyay hadda waxaan u maleyn dhaxdan awaar fara badan baa la soo maro xoolaha iyo wixii dadka way ka dhamaadeen, marka wax kale oo lahayn ma laha. si waxay ugu dhalisay inaan iidun aan ka shaqeyno aan meel dhulka uu iska banaan yahay beerihi waa kuwan, marka beerihi iid aan ku dhaxwadno iidana qayb ay ka haato wax xoolaha aan dhaqaalaha sameyn beeraha ka sameyn. baasha waxay qabtaa mid baxal tirta boqorad la dhigay, waxay kale qabtaa mar koonteeb ay tahay, mar waxay tahay dhal malax, marka qayb fara badan bay qabtaa. qeyrata waxa jiraan biyi iyo waxyaalaha doonayeen iida hadda guriyalkan arkayso waxa lagu dhaxagaajiyay kabra iyo bahalla macnaha waxyaalaha iid ay jecel oo dhan baa ku dhex jira. marka soo dhigto iida waa soo raadsan way ku soo dagaysaa. gooynta malabka waxay qabtaa dhar iida loo isticmaali oo ina ku daareen iida ka ilaalin inay ku disho. waxa kale oo qabtaa maxay ahayd bahalla buufima oo qiiq iyo wax qabaan, sidaas baa lagu goystaa. malabkana saasa looga soo bixiyaa. malabka sidaan ognahay ba horta kow waa wadaaba watan nabiga uu noo sheegay, quraankan ilaahay Allah subhanahu wa ta'ala uu noo sheegay. teeda kale dhaqaale laga sameyn kaayo malabka maanta meeshan waxaan u maleyn shaxba waxa ka soo bixi 50 kiilo ugu yaraan markay saan u dhasho. marka suuqa daageysana dhaqaalaha ka sameyn kartaa, si aadana waad isticmaali kartaa oo adigana waxay ku noqonaysaa isticmaalkaada inuu aad qarash ka gelin oo adiga midkaada aad soo goosatay kii oo suula aad ogtahay natural uu yahay. maxaa yeelay mid qaar oo la soo lixamaday ma ka siisid in mid la soo hagaajiyo la qasay uu yahay inuu mid maxay ahayd shinnida ay dhalisay uu yahay ma kala garan kartaa. laakiin midkan hadda waxaan ku ogaan karaa ana gacanteyda ku kortaagan oo macnaha ana shinnidii wax dhan ka shaqeeyay waa mid aan inuu natural yahay. horaan bilowgan bay ahayd lacag badan kama sameyn, marka haddan insha Allah rajeynaa in dhaqaale ka sii badan hadda laga helo. caqabadaha haysto waxa waaye iido horta laga yaabo inay dib ku keento ama ay ku disho, taasna hadda maxay ahayd nidaamkeeda wax dhan baranay waa aadan oga fiicanahay. muhiimad marka mid u daran waxa waaye iidi ilaaliskeeda in laga action qaro lama rabo. iidi waxa la rabaa in la ilaaliyo meesha, waxa la rabaa in hadda waxa jira nin ilaalinayo qarash iga baxayo malowga marmar waxa jirta iida la yaabo inay cunto ku yar baaqdo saa ku geeyayso. hadda kuwan hadda weeriin beerta iyo baan iida inaan garab dhigo startup aan ku sameeyo, marka saaciyona u sameyn rabaa wixii kala dhaqaalo la heli karna waa falilah alxamdi. sidoo kale training iyo inay maxay waxyaalihii sida aabkii loo meesha loo maamul lahaa day security wixii dhan waxa training yal fara badan oo loo baahan yahay way jiraan. taas caqabadaasna way haysaa. qorshaha mustaqbalka aan ka leeyahay waxaan rabaa inuu meeshan ay noqoto meesha magaaladan Gaarisa malabka ugu badan laga soo saaro haduu Ilaahay yiraahdo sanadaha dambe soo socdaan.